kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay Hage Media qodobada cawaan idin diyaarna waxa kamid ah wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee u xirnaa dawladda federaalka ee Soomaaliya oo xabsiga ka baxsaday booliiska Soomaaliya war xasaasi ah soo saaray dawladda federaalka oo qorsheynaysa xariga madaxda ahlu sunno caqabad ku noqday ismaha maamulka Galmudug xildhibaano cusub oo maanta looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug oo yeelanay saddex madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in madaxweynaha Farmaajo uu afduubto doorashadii dalka dagaalan laga cabsi qabo hadii xukunku iska dhiib waayo fanaanka Cabdi Dhaanto oo lagu helay arin halis ah iyo baaritaano oo lagu hayo xiligan diyaaradaha Mareykanka oo duqeymo la beegsaday al-shabaab iyo xarumo laga burburiyay madaxweyne waare oo talaabo laga filayo ku dhawaaqay dawladda Soomaaliya oo guul muhiim ah ka soo hoysay din cafinta iyo Falastiiniyiinta oo caalamku ugu baaqay inay ka soo horjeestaan qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Trump fadlan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe to YouTube channel-kan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan magaalada Muqdisho dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu baxsaday wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan oo u xirnaa dawladda federaalka ee Soomaaliya isla mar ahaantaasina xabsi guri uu ahaa wasiirka amniga Jubbaland ayaa sanadkii aanu soo dhaafnay 2019 waxa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho waxaana Cabdirashiid Janan uu ahaa xukun suga iyadoo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in Cabdirashiid uu galay dambiye waaweyn oo ka dhanaa aadanaha gordowad war ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay sida tan oo warkani waxa sheegay tali ku xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Sakiye Xuseen wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkuu ku xirnaa hay'adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanahaasi oo loo haysto dambiye kala duwan shacabkuna waxay ku wargelinayaan hadii ay arkaan inay u soo sheegan laamaha amniga warkan waxa lagu sheegay bogga Twitter-ka iyo Facebook ay ku leedahay taliyaha ciidanka ama taliyaha xogeenka ciidanka booliiska Soomaaliya General Sakiye Xuseen Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland ayaa isagu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa xabsiga u taxaabay laamaha amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya isagoona loo haysto tacadiye ka dhanaa aadanaha oo ka geystay gobolka Gadag ee Koonfurta Soomaaliya xilli uu doorasho markii dib ugu soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe khilaafka u dhaxeeya haatan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu hakad ku yimaado wada hadaladii dawladda ee maamulka Jubbaland ayaa waxa sabab u ah in wasiirka amniga Jubbaland xabsiga loo taxaabo iyadoo hore maxkamad loo soo taagay gobolka Banaadir isla markaasina lagu eedeeyay tacadiye ka dhacay Doolow Godob Balad Xaawo waxaana si gaar ah Cabdirashiid Janan loogu haystaa 4 ruux oo shacab ah oo xabsi ku xirnaa kuwaas oo la sheegay inuu bixiyay amarkii lagu dilay isla markaasina ciidamadiisa ay dileen laamaha amaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaritaano xoogan waxay ka wadaan wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho iyagoona baaritaan ku hayo sidii loo soo qaban lahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsiga ku xirnaa wararkii ugu dambeeyay ee Hage Media uu helayo ayaa sheegay in markii ugu dambeysay wasiirka amniga Jubbaland uu xabsi guri ku ahaa xarunta hay'adda nabadsugadda iyo sidoonka qaranka ee Hawar Khadiij halkaas oo amnigeed aad loo adkeeyo wixii waray ku soo korodhay daawadayaal waan idin soo gudbin doonaa markana Galmudug wali waxa taagan caqabada ku aadan ismaha maamulka Galmudug iyadoona wali hakad uu ku jiro ismaha maamulkaasi hase yeeshee dawladda federaalka Soomaaliya xubnaha tabaxsan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankooda waxay sheegayaan inay sii jiraan haba yaraatay waxa hakad ku jira isla markaasina dhismihii maamulka uu socdo dawladda federaalka ee Soomaaliya ama guddiga doorashada ee taawacsan dawladda ayaa qorsheynaya maalinta Khamiista ee soo aadan in la qabto guddiga doorashada oo ay iclaamiyaan doorashada madaxweynaha ka horna la dadajiyo nidaamka awood qaybsiga iyo sidoo kale sidii khudbadaha u jeedin lahaayeen musharaxiinta u taagan madaxweynaha ay ku xogeenkiisa dhinaca kale xaalad cakirnaan ah ayaa ka taagan Dhuusamareeb oo dawladda iyo dhismaha Galmudug ka soo wajahaya ururka Ahlus Sunnah wal Jamaaca wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xaaladda cakirnaanta ay ka sii darayso kadib markii ahlu sunna ay haatan ku dhawaaqeen 69 mudano oo ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi iyagoona sheegay inay iyaguna qabanayaan doorasho ahlu sunna ayaa waxa lagu soo waramayaa in haatan xarunta Hirinji ay kaga dhawaaqeen liiska xildhibaanada oo ay sheegeen inay noqon doonaan kuwa qaban qaabinaya doorashada madaxweynaha sidoo kale wararka waxay sheegayaan in isla maanta xildhibaanadaasi ay dooran doonaan gudoomiye iyo xigeenkeeda kadibna ay guddiga u yeeli doonaan howlaha kale ee doorashada sida ay ogaatay warbahinta gudaha xildhibaano la shaacin doona ayaa u badnaan doona xubno ku jira baarlamaankii hore ee Galmudug oo ka yimid dhanka Ahlus Sunnah wal Jamaaca. dhinaca kale waxaa jira cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. dhinaca kale warar hoose oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in haddii dhismaha Galmudug ay caqabad ku noqdaan Ahlus Sunnah, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ambartay in la soo xiro hogaankooda ugu sareeyo isla markaana la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho. wixii warar ku soo koray dhismaha Galmudug waa la soo gudbin doonaa daawadayaal. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif ayaa ugu hore rajaxmo ka muujiyay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto dalka, waxaana uu sabab uga dhigay laba qodob oo kala amniga iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. mid amniga wuxuu tilmaamay inuu san jirin amni la isku halayn karo, isagoo su'aal ka keenay heerka ay gaarsan tahay nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intuu waxa uu ku daray in haatan aysan muuqanin diiwaangelinta codbixiyaasha, taasina ay tahay caqabad kale hor leh. Sheekh Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka digay in dad gaar ah loo diiwaangeliyo doorasho soo socoto iyadoo la marsiinayo waddo qardajeexa. waxaana uu sheegay in taasi ay sababi karto in xukunka dalka la isaga tuuro dagaal tii Maxamed Siyaad Barre oo kale, loona baahaneen in dalku ay ku soo laabato maadaama dalkan muddo 30 sano uu ku soo jira dhawaato. Sheekh Shariif ayaa inta wuxuu ku daray in hadda ay xaaladda siyaasadeed dalka iyo dhismaha Galmudug ay tahay mid aanan habboonayn qaabka ay u wajahayso dowladda, waxaana uu sheegay in aan lagu qanacsanayn hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhismaha uga wado dowlad goboleedka Galmudug. waxaana uu sheegay in laga cabsi qabo in maamulku uu yeesho 3 madaxweyne. ugu dambeyn wuxuu caalamka ku dhuftay in isaga xisbigii mala qaran uu isaga hogaamiyo uusan wax door ah ku lahayn doorashada Galmudug, xitaa uusan wada musharax gaar ah. taasina waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid iyagu ay ku doonayaan in hanaanka maamulkaas la madax banaaneeyo dadka shacabka ee deegaanada Galmudug degan. war ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo Mareykanku ka fuliyay gobolka Jibada Dhexe. war saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay duqeynta lala beegsaday xarumaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala ee gaarka degmada Jilib ee gobolka Jibada Hoose. sida Africom ay xaqiijisay, weerarka dhanka cirka ayaa lagu qaarijiyay xubno ka tirsan Al-Shabaab walow aysan shaacin magacyadooda, waxaana ay sheegeen inay u shaqeynayeen Al-Shabaab. qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay duqeyntan qayb ka ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya loo yaqaan Danab. ugu dambeyn Africom meesha waxay ka saartay in weerarka oo qasaare ka soo gaaray dad rayid ah oo ku dhaqan deegaanadaasi. Mareykanka ayaa sanadii ugu dambeeyay kordhiyay duqeymaha iyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee la beegsanaya xarumahooda. warar kala duwan ayaa ka soo baxay xarig gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir loogu geystay fanaanka Cabdi Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta dhaantada xaggeeda aadka loogu jecel yahay. xarigga fanaanka ayaa sida warar ku hordhacay Helen waxay sheegayaan inay ka dambeysay kadib markii uu baraha bulshada ku sheegay fanaanku nabad sugidana uu soo bandhigay hadallo ku saabsan oo ku socda hay'adda nabad sugidda. saraakiil ka tirsan booliiska ayaa xaqiijiyay in la xiray fanaan Cabdi Dhaanto xilli uu ku sugnaa degmada Hodan. warar kale waxay sheegayaan inuu sheegay in la qorsheynayo in weerar ay ka dhacaan tiyaatarka qaranka oo uu tilmaamay inaysan suuragal ahayn amnigiisa la sugo. fanaanka ayaa sidoo kale maalmo ka hor waxaa Cabdi Dhaanto muuqaal baraha bulshada soo dhigay, waxaana uu ku sheegay in isaga ama la isku qarxinayo tiyaatarka qaranka oo dhowaan dib loo furi doono kadib markii barnaamijkiisa xaqaan lagu dhisay. fanaanka ayaa hadda wuxuu ku xiran saldhig, waxaana ku socda baaritaano. sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegaya in mas'uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dacaweeyay haatan xaaladiisa ay tahay mid aan wanaagsanen oo ay suuragal tahay in maxkamadda la tigsado maadaama lagu helay dambiye inuu qof ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheegay inuu yahay shabaab u shaqeeya dowladda, waxaana arrintaas ay tahay mid gafa. war gowdhow uu ku soo qoray bartiisa page-ka ayuu wuxuu ku sheegay in uu dalbanay in dadkiisa laga gaarsiiyo inuu xireen dowladda federaalka Soomaaliya garan ciidanka booliiska. warbixin ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista labaad ee wajiga afraad ee barnaamijka dinacafinta Soomaaliya ee ka dhigan in gudbinta wajiga afraad ee barnaamijkan. IMF waxa ay madaxda Soomaalida ku ammaantay sida ay xoog u saareen dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isna maanta waxa uu shaac ka qaaday inay si guul ugu soo dhamaatay hanaanka SMBF oo qaybta afraad ee wajiga shuruudaha dinacafinta Soomaaliya. tani waa tallaabo weyn oo natiijadeedu muujinayso in Soomaaliya deymaha laga cafinayo, ayuu wasiir Bayle Shirjiraad uu ku sheegay. dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar walba waxay ku celisaa inay xoog saari doonto dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya si u gaarto Soomaaliya in deynta laga cafiyo adduunka laga leeyahay. waxaa maanta magaalada Beledweyne kulan degdeg ah ku yeeshay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. kulankan oo qayb ay ka ahaayeen maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxaa wax laga weydiiyay hay'adaha qaabka wax uga qaban karaan cudurka shuban biyoodka oo saacadii la soo dhaafay dad badan ay ugu geeriyoodeen qaybo kamid ah magaalada beledweyne inta kulanku socday waxa maamulka cusbitaalka beledweyne looga dhageystay warbixin ku saabsan dadku soo looday cudurka shuban biyoodka iyagoo sheegay in ilaa 120 ruux la keenay cusbitaalka magaalada beledweyne madaxweyne maxamed cabdi waari gudoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamed caraale ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay sheegay in gudiga loo saaray wax ka qabashada cudurka shuban biyoodka kuwaas oo ka kooban maamulka hirshabelle iyo hay'adaha samafalka sidoo kale madaxweyne maxamed cabdi waari ayaa ugu baaqay hay'adaha caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabtaan cudurka sidii loo xakameyn lahaa cudurka shuban biyoodka waxa ka dilaacay ama uu ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka hiiraan waxaana sabab looga dhigay biyaha wasakhaysan ee webiga Shabeelle fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada subscribe to YouTube channel-kan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana qodobkii ugu dambeeyay ee warka ee dibadda shacabka Falastiiniyiinta ayaa ugu baaqay quwadaha waaweyn ee dunida inay ka hor yimaadaan qorshaha nabadda bariga dhexe ee uu horkacay madaxweynaha Mareykanka Trump qorshahan uu ka soo horjeestay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas markii uu ku gacan saaray xiriir uga yimid dhanka madaxweynaha Mareykanka Trump waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Mareykanka uu toddobaadkan shaaca ka qaado qorshaha nabadda ee bariga dhexe waxaana magaalada Washington uu kula kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha mucaaradka Israel dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu dadaalka nabadda ee Trump ku baaqay uu yahay mid lagu tilmaami karo dharbaaxa qarni kulanka ay xiligan yeesheen hogaamiyaha Falastiiniyiinta waxay ka sheegeen in aysan aqbali doonin qorshaha nabadda ee Trump ka wado gudaha bariga dhexe ilaa Mareykanka uu aqoonsan yahay Qudus meel ka tirsan Israel guud ahaan caawa inta ayaan ku saaf meeraya warkii habeenay Hage Media tan war caynkaani oo kale nabad galiyo